علي ها او قبضه وحرنا او لوغي ايدي حاسكي سينو قعنسا كدلي ان والاقيه الشيي وحانا كيه الشيي الشيقال يو عدو كان شو هابر قدرا كيه الشيي سي وحانا لوغيه الشيي سيد علي ابيه قبضه دلي يفهم الكيوردن ينكي قبضه هروقة بتشري لمان وحال اسكوة الراعي ان قبضه لقى ديبو ديو وليبا ديا ماركتي اه هاد الكور قبر لقى ديبن ان لقى ديبان لسكو راع قبر ده حال كيدي يا ياشي مارك سؤاشا ساماشي وين برنامج كان مدى صومالي الجارسي ما اهم برنامج في النقه ما انا اهم برنامج داتك الاسكولات دريو ما انا اهم برنامج مدى صومالي عقدتك الجرينية وبرنامج اربعين او افتيميو داتك مدى صومالي سماها تشعل اربعين او افتيميو سيدا ود اوغناي سيدا علي نيك اللي يراهدو قبر حاسكيسا وكو اديسنا لبا غور ان كبدرنا دلتوغا شال لوو خوكمي رعفان و خو غلي ماركي لباداسنا حبسغان كو اوغين اسغو خيران او لليه توغا لو سو خيران يهم كو اوغين حبسغا وررك ان هلي او خوغالكا اه ددكو صحافدا استعمال قلبا سي او دغيسا سعودي و سوماليا كيشي ن سوماليا او خيران iyo maaragtay nin suuudi joogo gabadha hore u qabay jiray gabadha dhalkeedii yeeshay lix cunug ay hore u weysay ay yiri gabadha waxaan ka rabaa ii sheeg dhalkeedii aan leeyahay diya ka rabaa halka aabaheed oo dhalan maaragtay gabadhii uu joogo sharciyan culumadii iyo wixii dhamaa ayaa maaragtay kitaabkii la fiirshay aan sida wararkii u soo gaareen ninka suuudiga joogo oo lixda cunug gabadha hore ugu dhashay wuxuu yeeshay gabadha dhalkeeda ayuu yeeshay madaba gabadhii ay u haysan lix cunug hadda koorna asagu maaragtay ii sheeg in maaragtay uu qabay ilmahaasna asagu ay gabadhu ay wada dhaleen Allah uu naxariistay anigu xagga shariicada islaamka kitaabada waa la iga fiican yahay oo ku dhihi maayo halkaasi kala aaday aabba iskale iyo ninkii gabadha qabay jiraa iskale kuna dambaabi maayo intaan ka aqaana xataa inaan ku xadgudbo diinta ma rabo waxaa la ii sheegay ninkii gabadha hore u qabi jiray inuu gabadha dhalkeeda dhamaa yeeshay kurana soo hadlay aabihii gabadha dhalay in gabadha dhalkeedii aan laga duugin diya looga qaado ninkii yaasida cali sida calina saas lagu sii daayo beri iyo saa dambe iyo saakuun waad maqli doontiin sida cali oo magaalada maraya iyo maalmahan gudahooda aan soo dhaweyn waad maqli doontiin arrintaas waa la shuba waa isku dhamaatay weyna soo gala jarmatay ummadda soomaaliyeedna waxaan rabaa inaan maaragtay sida cali halkaas lagu soo afjaro sida cali cidig uu ka dhashaa soo qabatay habargidira soo qabatay dhulkii habargidira laga soo qabtay meelin habargidira lagu qaban karay lagama soo qabay sida cali dadka soo qabtana dadku ka dhashay ahaayeen markii la keenay maxkamaddii oo la yiri sida cali waa kara maxkamaddii waxay wixii alla ogaaya ka dhacay urisaa ka dhacay cadowtinimaa ka dhacday xaasinimaa ka dhacday waxaana weliganaga aana filayn oo na sugaynaan ugu dhacay jaaifa qabiilka dhamaa in la jaaifeeyaa dhacday waada waa qabiilkii soo qabtay sida cali oo yiri gabadha ninka uu dilay ilaa lagu caddaynayo inuu isagu dilay inuu gabadhu iskeeda maaragtay ugu gubtay guriga waa tana shareecadii halagu wareejiyey markaa nir wixii ka dhacay oo nagu dhacay waa la ogaa magac dhan oo culummo iyo caamo iyo nuuc walbaraha la jaaifeeyey habargidir gabdhaha la siisan maayo tuugay ahaayeen isbaarow oo la jirtay mar dambe gabar lagu hadlayn maayo gabdhahay gubaan gabar dambe yaa la siisan waxbaa nagu dhacay waa qabiilkii dhammaa oo intaa ogeed maaragtay ka koobna oo culumo iyo caamaba laha ku darso wiilkii sida cali meesha laga soo qabta dhul laga soo qaban karay ama dowladda soomaalida wax ka qaban karta maaha maamul iyo rag dowladda ogol iyo maaragtay rag sharciga u hoggaansan dowladnimada ayaa soo qabtay sida cali xamarna keenay shareecadana ku yiri annagu waxba kuma caddayn karne haddaa wax ku caddayn kartiin sida cali waa kana ayoon dhaha lagu hayn inuu sida cali dilay markaatina kor taagnaana uusan jirin ayaa laba goor sida cali dil lagu xukuma bab okay lagu xukuma muxuma oo waaba loo soo qabtay gabadha inuu wax maaragtay ii sheeg la yiraahda gabadha ninkaan isagaa dilaama ma dilin urisaa ka dhacay meeshii maxkamadda dhexdeedii waxaa ku soo caan baxay cidda habargidira maalmahaas rag aan weligood maaragtay kamerad soo hor istaagin sida shamuuray oo kale sida nin kaloo yiri gabadha maaragtay intay u jirtaa la yiri gabadhase ma taqaanaa la yiri markii ishe kahor intaan waxaan dhibkan ku dhicin rag
نيري أشري إير أنا قانو وألكرد إنه سوى عمي كم وقت هيا لها صوتن أبعي ما أنترى ولا صوى أفكرة ولا لقيه الشيء ولا لعاية تمع عنا نوذ عبي أن دب بدر على إسكا قبا قبيلة قبيلة ذو إسدي لها سوماليا وفنا حد وحكو إيه دي سنداهر دقولي وبستولد ديس إنو مدح أقول رفطي ما ركتي أن لسكو راعي dad kale oo habar gidirna u sii saariyay maadaama maamulka gacanta ugu jira dowladnimada gacanta ugu jirto ragga booliska asaa ka sareeyay ay musuqaan la wadaan en farxna siideen u leeyahay gabadhuna siideen leedahay dad walaalaha wada dhasho way anuu sida aaminsanaa way sida aaminsanaa way qof walba haddii la is afgarto oo cadowtinimo la isku isticmaalin walaalnimo iyo ehelnimo iyo tulima imaanaysa waa sida anigu aaminsanahay dadka qabiilka ah oo ka dhasha daahir oo habar gidir liira afkooda kuma hadlin وحن أنا أمسرها وهذا وأنا إذا شاء الله برنامجك لايك سارة سبسكرايب سارة فيسبوك قد أقول سبتها فلوس ورده يوتيوب قد أقول